بدنو هاي المدى حلك كل كلا وريجيين ما يركي هري الدقمة برن يما يركي هذا الدقمة أيه وحقص وقيب قال يسير الدولها وسار الدارمها جودها ما ملك قبل كسناج لمها أمني قار كم إذا أن بدنو ضيع قاش قبل كسناج يسدويال وجهرينتي وح مناسبة كها الله يقار كم إذا استمدي مناسبة كص وقيب قال يمسولين كلا يجاوها بليه ما ملك عصب كي هرنا وجمع حد عليه وحقبت كيسي sidoo kale bulshada gobolka Sanaa ka codsaday in ay soo faan ula shaqeeyaan maamulka cusuba gudoomiyaha horena waa mahasan yahay gudoomiyaha cusubna waxaan leenahay maanta waa deexilku kulli waa meerto maalin baqaf qaadanaya laakiin bulshada reer barmeed ee xilka loo haya waxa weeye in ay isu xilsaarto oo la shaqeeyso gudoomiyaha cusub waxaan leenahay maamulka horena aad iyo aad u mahadsan yahay maamulka dambena waxaan leenahay xirka la idin doortay ilaahay ha idin fududeeyo aad iyo aad waxaan u faraxsanahay maanta inaan baran makhaanti ka noqono oo goobjoog ka noqono xafladda quruxda badan oo maamulka labada maamulka ku kala wareegayaan xilka waxaan kaloo ku faraxsanahay soddonkii degmo oo dimuqraadiyadu ka hirgashay qof iyo cod lagu doortay koonsalkooda iyo maamulka degmadii ugu horreysay oo maamul yeelata oo gudoomiye iyo gudoomiye xigeen horteena fadhiyaan inaanu maqraanti ka noqono oo riyadii noo rumowdo oo aan fadhiisano waa ku faraxsana maamulkayagii hore ee degmada baran waa saagutiina waxaan leenahay waa mahadsan tihiin maamulka cusubna waxaan leenahay soo dhawaada suukan keenay guriga quruxda badan oo uu noo diyaariyey maayirkii hore mudane timir waynu suunay xaflad xil wareejina waxaan ku soo koobayaa qolada tagaysana waxaan leenahay si fiican baanu idiin sabooteynaa khayr allah ayna siiyo wixii aad qabateenna ilaahay ajar ha inka siiyo wixii aad naga khaladeenna way inka cafiyeyna iyaga intaasaan leeyahay qolada cusub waxaan leeyahay waynu soo dhaweynaynaa gacmo furan waaynu dooranay codkayaga baanu ku dooranay waana in la shaqaynaynaa gudoomiyihii hore waxa weeyaan wuxuu noola soo shaqeeyey si wanaagsan oo hufan oo waxqabad leh waa uga mahad celinaynaa xilkaa meerta noqday waxa weeyaan gudoomiyaha cusub waa soo dhaweynaynaa waxaanu diyaar u nahay inaanu la shaqeyno waxaan soo dhaweynaynaa maamulka cusub ee degmada dhammaan xubnihiisa waxaan sagootiyaya oran maayo wuu joogaa gudoomiyihii weli wuxuu ka mid yahay golaha deegaanka marka waxaan leeyahay waxaan u mahad celinaynaa wixii uu soo qabtay gudoomiyihii hore oo nin oday ahaa oo muddo kasoo shaqaynayay degmada sidoo kale duqa degmada ee hadda cawad cali xilay iyo duqii hore ee degmada axmed maxamed timir ayaa xilka la kala wareegay runtii waa maalin weyn oo runtii farxad leh aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan maanta halka xilkii ku wareejiyo aan soo hayay muddada dhan ee 4 sano waxaan runtii aada ugu mahad celinayaa marka hore ee bulshada reer barameed oo muddada aan xilka joognay si fiican noola soo shaqaysay runtii si fiican kaa isu soo garab taagtay maamulka cusub runtii aad baan ugu mahad celinayaa waana soo dhaweynayaa waxaan leenahay allah idinku asturo xilka dan waa naga nasiib badan yihiin waxaa nooga nasiib badan yihiin saaxiibkii cawad maalintii anagu aanu nimi degmada meesha aan wax ka bilownay waxay ahayd runtii meel maanta aad meesha aad la wareegaysaan aan u dhoweyn waxay ahayd guri degmo ma jirin waxaan ahay anigu oday soo shaqeeyey deegaanka ka soo shaqeeyey waxaan ballan qaadayaa insha allah haddii ilaahay yiraahdo inaan la shaqayn doono ee maamulka cusub wixii taladayda wixii khibraddayda iyo wix kasta oo garab istaaga insha allah haddii ilaahay yiraahdo waxaan rabaa inaan yeeriyo qalabka aan maaragtay iyo waxyaabaha aan ku wareejinayno haddii ilaahay yiraahdo waxay ka kooban yihiin guri degmo oo xafiisyadiisu ka kooban yihiin holkan inu joogno iyo 7 xafiis oo iyagu function oo wada shaqaynaya oo runtii aan isla soo wada aragnay sidoo kale gaari ay leedahay degmadu oo loogu adeego si uu maaragtay nadaafadda uga shaqeeyo
qalabka yaa la xafiisyada toban miis lix armaajo kuraas caaga oo 88 kuraas xafiis oo 76 kombuyuutarro 7 xabba aad iyo aad waxaan halkan uga mahadcelinayaa gudoonkii iga horreeyey ee halkan runtii xil wareejin ceebla ee marhanti laga yahay qaybaha halka uu ka tiriyey aad iyo aad mataa uga mahadcelinayaa u dabaytii gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo wasiirka dawladda ayaa soo dhaweeyay maamulka cusub kii horena uga mahadceliyay waxqabadkiisa sidoo kale bulshada ka codsaday ee la shaqeeyaan in maamulka cusub waxaan aad ugu mahadcelinayaa gudoomiyaha hore ee xilka wareejiyay sida hufan oo aan u soo wada shaqeynay waxaan rajaynayaa abaalmarintiisa wasaaradda arrimaha gudaha inay insha allah door ka qaadan doonto haddii ay baahiraan ka noqdo waxaan soo dhaweynayaa oo ku soo dhaweynayaa saaxada siyaasadda iyo horumarinta gobolka gudoomiyaha cusub gudoomiye xiray iyo gudoomiye ku-xigeenka xaw waxaan leeyahay ku soo dhawaada waxaan farayaa bulshada reer Badhameed ama waa ballaaran tahay degma Baran iyo inta ku xeeran oo ay xukunto degmadani in bulshadu ay fadhiga ka kacdo ay gartaan mustaqbalkooda waxa ka dhiman maanta oo ay taariikhdu tahay 3/9/2023 waxaan si rasmi ah xilkii ugu wareejinay golihii deegaanka ay soo doorteen shacabka degmada Baran waxaa kaloo xilkii runtiisa sharaf leh u wareejiyay gudoomiyihii hore iyo tiimkiisii golihiisii Axmed dhammaan waxay u dhaceen si waafaqsan nidaamka iyo dastuurka Puntland maxamed ruux baahinta dalsan degmada Baran fogaysiis farxadmo haddii aad joogtid dalalka midowga yurub UK Canada Australia ama New Zealand xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo ka faa'iidaysa fursadan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadkaaga jeceshahay Premier Wallet